السلام عليكم. شكرا ما تحي كوسا سنتهاي معلمات او تولد لو كيني او مجالة كتيرتانيت وحنا لو كيني اني مجالة وحبرتو ويني استاجتي ارديدي مركي دنبنا وحي اوشيكتي ميق ايجي ويكتري هبلايا يا ليراداي ما يعيكو عالعليا وكو دواقة ارديدي وحي بلابين اني ميق ايجي سفي عن ايو اخريان ويدو ندقيزتو مركي دنبنا معلمات وحي مقشي اني قبادة صفقة ورفردي ده أين سيفي عنو أخرين مغا عيغا أين كتري عديقو كالي مغا عيغا بال كالي أكتايدا كغدوا هنكو عيغا إن القلد سيديين كالي مغا عيغا إن سوحن أيو غدوا أغدي وريهانا لوراني روحانا كتري مركي دنبا عردي ديودن ويوادا قصرلين وقصر أي أداتين مغا عيغا نالا مكرين ومغا مغالا أيوها معلمة دي آل ياد بيووحن أقل قبادي يارين عردي دينا وحي بلودي إمن من الله عصايا waxana ugu horeeyay gabadhan markii dambe ardaydii ay arkeen wixii waa yaabeen mid walba meeshiisa ay ku qallay sida loo casay laakiin ma ay dafid dadkii oo dhawaay wada martay wayna wada cadeystay wixii markii dhameysay waxay ku tiri waxaan in karaba aroortaynadii soo qaatiin lacag gaaraysa $5 sidan qof walba uga cafiyo dambi weega galay hadii kale qofki keenay waayo galaaska aroorta isku soo gali ay lacagtaasi waa ciqaab ardaydii markay maqleen lacagta qaaligeeyga ayaa ay aamuseen wayna wada aamuseen oo iyadii ay eegeen ilaa hadashayna ma jirto gabadhii yareed ee ugu horeysay la garaacay guriga ay ku soo noqotay hooyadeed bayna u timiday iyadoo lacagtii weydii islaana hooyada ayaa ku tiri ka waran iskuulkii waa u fiicayay bay ku tiri aroortii dambe iskuulkii markuu gaaray macallimadii waa loo kacay sidii iyo kale waxay weydiisay lacagtii yaan hayn ay fadhiisan qofka lacagta hayna isoo dhaaf galaaska ima fadhii kartid oo banaanka ayaad u baxaysaa cadeedaanad istaagaysaa meelaha basaska in qaad ay taagan yahayna waad istaagaysaa gabadhii ardaydii oo dhan waa ay murugoodeen ardayadan oo kaliya ayaana haysan lacagtaas waayo hooyadeed waa ay ka weyday shandadii ay lacagta ku guratay waxba gabadha yarna maalintuu aabbaheed dhimtay wixii ka dambeysay hooyadeed ayaa kafaalo qaaday guryaha ayna soo nadiifin jirtay siday lacagteeda usoo samayso laakiin markii dambe islaantu baryaa way xanuunsanaysay oo ma ay daadegin gabadhii yareed baa ku tiri hooyo waa ay xanuunsanaysay lacagtiina ma aan soo qaadin iyadoo aad iyo aad u baqanaysa markaasay ku tiri markan kugu lahaa galaaska ay dhex fadhiisanin maxaad u dhex fadhiisanaysay orod dibad u bax oo istaag gabadhii baa ku tiri bari haday caafimaad uun ku keenayay igada dibadda waana kulayle markaasay ku tiri waad istaagaysaa oo waxaan kugu imaado dibadda iskuulka meesha cadceeda lana siistaa gabadhii yare ninkii iskuulka ilaalinayay baa kuyi adeer waa cadceed kulle maxaa meeshan ku istaajiyey macalimad ayay ku tiri ninkii iskuulka ilaalinaya cararaya ayaa macalimadii u yimiday aydii kalena waa ay farfadhiyeen markii dambe waa uu la hadlay waxa uu ku yidhi i dhegayso waa maxay ardayadan iyadoo cadceedu kula turkahay banaanka taagan xitaa hadal ciqaabaysa cadceedu way kulushaho madaxay kaga dhacaysaa meesha soo geli macalinkiiyan hadalkiisaba dhegaysan way ku qayliday banaankiina uu ariday macalinkii wuu yaabay macalimada loo keenay ardayda waxayna ku tiri shaqadayda ha soo gelin taas buuna kasii xanaaqay haddii kale waxaan kugu diri maamulku markuu imaado madarsada iskale ninkii laakiin maalin walba waxaa arki jiray waashmaanka ka ah ardayda siday u cadaabayso iyo siday damiirka uga deliso mar walbana rabto inay ardayda gumaysato gabadhii maalmo dhan ayay taagnayd intay hooyadeed caafimaadaysay laakiin iyadu waa ay xanuunsatay dhakhtar baana loo geeyay hooyadeed u keentay dhakhtarkii waxa uu sheegay in gabadha yar cadeed aada u kulul ay ku dhacday cadeedaasina madaxeega ay wax yeeshay laakiin wuxuu ku yidhi kiniinkansi way caafimaadi doontaa biyanaha ku liqdo saddex cisho dibadeed way kacaysaa hooyadeedna arrintiiba u sheegtay waxayna ku tiri lacagtay kaa rabto aniga ayaa ku siinaya maalin dambe dibadda ha istaagin aroortii dambena lacagtii islaantu waa u tirisay gabadheedii yareedna lacagtii waa siisay gabadhii yareed lacagtii waa ay soo qaaday iskuulkii macalimadii markay sidaa u timidayna lacagtii macalimadii waa ay u tirisay sidaas baana loogu tiri jiray macalimada lacagta markii toddobaad dhammaadaba $5 ayay ardayda ka qaadisay ninkii iskuulka lahaa ayaa imiday waxa uuna doonay inuu ardayda kulaylkan ka fasaco laakiin macalimada diido ku tiri aniga ayaa wax u dhigaya oo bilaash ugu dhigaya halkeebaad ardayda u fasaxaysaa iska dhaaf ardaydu waxbartaane markaasuu ku yidhi waa kulayl loomana ogola madaxa ayaa qaraxaya
ee waxa darabtid adigu meelaha kala ka raaso ardayda oo fasaxaya gabadhii markii dambe waa ila hadasho waxay ku tiri ka waran hadal khudaar iyo biyo u keentid madax qarxayaan ma jirto ay siiganaanu furno sidaasna ay waxbarashadooda ku dhameystaan sidii baa la isku ogolaaday ninkii khudaartii waa u keenay maalintii dambe macallimadii timiday ardaydii waxay ka codsatay inay maanta galaaska nadiifiyaan iskuulka dhanna ay soo nadiifiyaan markaan bay khudaartay waxaan loo keenay ninku u keenay ay cuni karaan ardaydii waxaa suruun ay mooday waxayna bilaabeen in ay nadiifiyaan iyaduna shaqadeeda waxay ahayd in cuntadii ardayda loo keenay ee khudaarta ahayd ay kaliyeed cunaysay una sheegaysay halkaa nadiifiya markii dhameeyay ayay gabadh u timid ee ku tiri macalin khudaarta bar naga sii aad baan u daalannahay in yaro aan ka dhandhamin wax maamulku noo keenay markaasay ku tiri maan kugu haystaa hoo qaado khudaartoo dhan oo cuna haddii aad rabtid anigu waxba kuma falayo markaasay ku tiri marka dhammaysayd wada dhuuqday yaa hambadaada wax ku falaya markii cusbeed baan rabnay ee iminka waxba kuma falayno ardayadii markay sidaa tiri macallimadii ul ayay la soo booday ardaydiina waxay bilowday inay ku garaacdo ardayadii afka ku soo taagtay ninkii waashimaankuna waa uu arkayay tabtan ardayda loo gelayo markii dambe ninkii wuxuu go'aansaday inuu soo raadiyo ninkii meeshan kala ahaa una u sheego waxyaabaha lagu sameynayay ardayda masaakiinta ee yaryar wax walbuu keenaana inay bannaan ku dhacayaan ardaydii sidii bay ku wadeen inay maalin walba nadiifiyaan iskuulkii mid baa ku tirina biyaha laynoo keenay waynagan haraasanay ma amnaa talow waayo aad baan u daalay markaasay ku tirina ay naga joog hablaayay shalay toole sidii loo gelay soodigii arkayay innagana maanta wayna dili doontaa na waxaas ma jirta bay ku tiri biyahan innagaa laynoo keenay ee u baneen waan cabayaaye ale haddeed cabaysid iraac sidii bayna labadii gabdhood isku soo raaceen iyagoo raba inay biyihii cabaan laakiin islaantii ayaa soo qabato ku tiri naamaaniga ayaad biyahayga cabaysid anoonii ogolaana biyihii waxaad rabtiin inaad iga dhammaysiin marka hore maad weydiisateen macalin waan gaajoonnaa bay ku tiri maamuluhuna isagaa waxaan oo dhan anaga na siiyey ee adigu ku muuseen gabadhii waa la dhirbaaxay gabadhii kalena iyadoo yaaban haddana iyadana waa loo yimiday sidii oo kalena iyadana dhirbaaxa ayaa lagu ragay waxayna ku tiri aamusan ayaada yayna imaqlin ardayda dibadda joogtay aamusa ninkii waxa uu keenay ninkii iskuulka laaxuna kuuri waxaasay ardayda ku haysaa itaa khudaartii iyadaa kelideed cuntay ninkii waa uu qayliyey gabadhiina wuu ku qayliyey macalimad ahayd waxa uuna kuuri waa sidaad u lahayd hayga fasixin ardayda ilaan waxaanaad ku samayn jirtay waa uuna dhirbaaxay askartii markii dambena waa ugu yeedhay siday u xidhaan islaantii macalimad ahaydna jeelka ayaa loo qaaday markii dambe ardaydii in yar kadib waa la fasaxay xilligii qaboobuhu markuu yimiday macalimad cusub oo tuulada ka mid a ayaa loo keenay tiina waxay bilowday inay si fiican wax u barato ardaydiina guhaadii faraha badnaa ee lagu hayay lacagtii faraha badnayd waa ay karaysteen sheekadeenina intaasay ku dhammaatay.